wadayaal ku soo dhawaada warbixin ku saabsan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin loolan adag ugu jira sidii ay u qaban lahaayeen xilka guddoomiyenimada gobolka Banaadir. Xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay buuxdhaafiyeen qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin doonayo in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ilaa 7 qof oo siyaasiyiin ah isla markaana hadda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaarkood laga qabtay siifiyo, waxayna la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kala hadleen arrinta tan. Saxaafadda ayaa loo sheegay qaar ka mid ah magacyada xubnaha doonaya in ay noqdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo qaarkood rajo wanaagsan ka qabaan xilkaasi in ay ku guuleysanayaan. Dadka ay saxaafaddu heshay ee doonaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxay kala yihiin Yuusuf Cabdigare, Yuusuf Jaale, agaasimihii hay-adda duulista, iyo saadaasha hawada oo shaqadiisa ku waayay shaqa joojin uu ku sameeyey Wasiir Omar, balse ninkan waxa ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yuusuf Jaale ayaa wajahaya oo keliya diidmada khayre oo ay weligoodba heshiis noqonin. Axmed Washington oo ah maareeyaha dekedda Muqdisho ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha xilkan raadinaya, isla markaana rajo wanaagsan ka qaba in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Washington waxa ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kale iskuma xuma madaxweynaha Soomaaliya oo isagana way isku fiican yihiin oo waxayba is yaqaaneen muddo ku dhow 40 sano, waana shaqsiga ugu rajada wanaagsan. Cali Gacal waa agaasimaha wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, waxa uu ka tirsan yahay shaqsiyaadka rajada ka qaba in loo magacaabo booska guddoomiyihii dhintay Allaha u naxariistee injineer yariisow. Cali Gacal waxa in xilkan loo magacaabo dalbaday beesha uu ka dhintay injineer yariisow, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Qaanso waa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaa la sheegay in ninkan sidoo kale ay dalbadeen in xilkan loo magacaabo beesha uu ka soo jeedo guddoomiye yariisow. Cumar Dhegay oo ahaan jiray guddoomiyaha guddigii doorashada waxa uu ka mid yahay shaqsiyaadka aadka u dadaalaya isla markaana hami ka qaba xilkan beesha uu ka soo jeedo. Cumar Dhegay waxay ku cabanayaan in weerarkii xarunta gobolka ay ku waayeen dadkii ugu badnaa, ayna doonayaan in gobolka ay wax ka qabtaan. Salaad Cali Jelle oo ah la taliye sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Soomaaliya, Salaad waxa uu ka tirsan yahay shaqsiyaadka raadinaya xilkan. Cabdi Jiino waa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waana saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu ka tirsan yahay shaqsiyaadka xilkan raadinaya. Salaad Cali Jelle iyo Cabdi Jiino rajo weyn kama qabaan xilkan, sababtoo ah saami qaybsiga beelaha ayaa waxaa ku imanaya qalad, waxayna leeyihiin kursiga wasiirka amniga Soomaaliya oo aan suurtagal ahayn in xilkan loo magacaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale qaabilay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa in qaarkood ay kala hadleen qorshihiisa ku aadan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir noqon doona duqa magaalada Muqdisho. Wararkan naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegaya in maamulkaasi ay ku dhawaaqeen in mas-uuliyadda doorashada maamulkaasi dhowaan ka dhici rabta ay qaadan doonaan ciidamada AMISOM oo qayb lixaadle ka noqon doona doorashadaasi, sida ay sheegeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ka hadlay. Ayaa sheegay in waxyaabihii ay ku heshiiyeen wafdigii Midowga Afrika ee shalay Kismaayo tegay ay ka mid ahaayeen arrimo la xidhiidha amniga doorashada maamulkaasi. Amniga doorashada waxaa ilaalin doona ciidanka booliska AMISOM iyo booliska Jubbaland, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu dhanka kale sheegay in la isku raacay in ciidamada AMISOM ay ka howlgalaan saldhigyada ka baxsan magaalada ee difaaca ay kaga jiraan ciidamada Soomaalida, dibna loo bilaabo howlgalladii ka dhanka ahaa xarakada Al-Shabaab.
madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dib loo bilaabayo kulamadii amniga ee joogtada ahaa ee u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamadaasi AMISOM. Dhanka kale, guddoomiyaha doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi ayaa isaguna saxaafadda u sheegay in lasoo gudbiyey magacyada inta badan dadka loo soo xulay in ay noqdaan xildhibaanada Jubbaland ee soo dooran doona madaxweynaha maamulkaasi uu yeelan doono. arrimahaasi ayaa kusoo hagaagahaya xilli uu magaalada Kismaayo maalinkii saddexaad ku sugan yahay wafdi ka socda urur goboleedka IGADE oo la sheegay in uu qiimeynayo howlaha doorashada halka ay marayaan. musharaxiin badan oo ka mid ahaa kuwii ugu cadcadaa ololaha ayaa diiday in ay isdiiwaangeliyaan kadib markii ay guddiga doorashada ku eedeeyeen in uu ka gudbay waajibaadkii loo xilsaaray iyaga oo dhinac u xaglinaya sidaa ay ku eedeeyeen. waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynenimo iyo weliba shuruudaha ay tahay in ay soo buuxiyaan ay tahay in uu soo dejiyo guddiga laga soo dhex xulay baarlamaanka iman doona sida inta badanba ka dhacda doorashooyinka Soomaaliya. dhanka kale, injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ah wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedkaasi Jubbaland ayaa waraysi uu saxaafadda siiyey ku sheegay in uu faraha kasii baxay xiriirkii u dhexeeyey maamul goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna yidhi annaga ayaa mamnuucnay wada shaqayntii nagala dhexaysay dowladda federaalka. aniga ayuu ahaa ninkii ku dhawaaqay go'aankaas markii uu kasoo baxay golaha wasiirada inta ay doorashadu ka dhacayso. waan joojinay wada shaqayntooda, way isku dayeen in wasiiradooda arrimaha gudaha uu soo farageliyo arrinta iyo hawsha isimada, laakiin taasi dastuuri ma aha. waana u sheegnay cod dheer iyo cod gaabanba in ay bannaanka ka marto dowladda federaalka Soomaaliya doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi wasiirkaasi. doorashada ka dhici doonta maamulka Jubbaland ayaa waxay tahay mid aad isha loogu haya caalamka iyo weliba wadamada Soomaaliya taageera midowga Afrika iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, iyada oo uu ka jiro loolan aad u xoogan, ayna qaar ka mid ah musharaxiinta oo aad u cadcada ay hadda cara ku maqan yihiin iyaga oo sheegay in xuduuddii doorashada loogu talagalay ay guddiga doorashooyinku ka gudbeen, isla markaasina inta uu xaalku sidan yahay aysan isdiiwaangelin doonin. dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dadaalaysa sidii Axmed Madoobe uu meesha uga bixi lahaa ayaa moodaa in laga saaray in ay door ku yeelato doorashada halkaasi ka dhacaysa, iyada oo ilaa iyo hadda Axmed Madoobe oo dowladdu aysan raalli ka ahayn soo laabashadiisa uu ugu cadcad yahay musharaxiinta xilkaasi uu taagan. daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin loolan adag ugu jira sidii ay u qaban lahaayeen xilka guddoomiyenimada gobolka Banaadir. xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay buuxdhaafiyeen qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin doonayo in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. ilaa 7 qof oo siyaasiyiin ah isla markaana hadda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaarkood laga qabtay CV-yo, waxayna la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kala hadleen arrinta tan. saxaafadda ayaa loo sheegay qaar ka mid ah magacyada xubnaha doonaya in ay noqdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo qaarkood rajo wanaagsan ka qabaan xilkaasi in ay ku guuleysanayaan. dadka ay saxaafaddu heshay ee doonaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxay kala yihiin Yuusuf Cabdigare, Yuusuf Jaale, agaasimihii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada oo shaqadiisa ku waayay shaqo joojin uu ku sameeyey wasiir Omar, balse ninkan waxa ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yuusuf Jaale ayaa wajahaya oo keliya diidmada khayre oo ay weligoodba heshiis noqonin. Axmed Washington oo ah maareeyaha dekedda Muqdisho ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha xilkan raadinaya, isla markaana rajo wanaagsan ka qaba in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Washington waxa ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kale iskuma xuma madaxweynaha Soomaaliya oo isagana way isku fiican yihiin oo waxayba is yaqaaneen muddo ku dhow 40 sano, waana shaqsiga ugu rajada wanaagsan. Cali Gacal waa agaasimaha wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, waxa uu ka tirsan yahay shaqsiyaadka rajada ka qaba in loo magacaabo booska guddoomiyihii dhintay Allaha u naxariistee injineer yariisow.
Cali Gacal waxaa in xilkan loo magacaabo dalbadaye beesha uu ka dhintay injineer yariis sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Qaanso waa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in ninkan sidoo kale ay dalbadeen in xilkan loo magacaabo beesha uu ka soo jeedo guddoomiye yariis Cumar Dhegay oo ahaan jiray guddoomiyaha guddigii doorashada. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka u dadaalaya isla markaana hami ka qaba xilkan. Beesha uu ka soo jeedo Cumar Dhegay waxay ku cabanayaan in weerarkii xarunta gobolka ay ku waayeen dadkii ugu badnaa, ayna doonayaan in gobolka ay wax ka qabtaan. Salaad Cali Jelle oo ah la taliye sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya sidoo kalena soo noqday wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Soomaaliya. Salaad waxa uu ka tirsan yahay shakhsiyaadka raadinaya xilkan. Cabdi Jiino waa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waana saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu ka tirsan yahay shakhsiyaadka xilkan raadinaya. Salaad Cali Jelle iyo Cabdi Jiino rajo weyn kama qabaan xilkan sababtoo ah saami qaybsiga beelaha ayaa waxaa ku imanaya qalad, waxayna leeyihiin kursiga wasiirka amniga Soomaaliya oo aan suurtagal ahayn in xilkan loo magacaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale qaabilay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa in qaarkood ay kala hadleen qorshihiisa ku aadan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir noqona doona duqa magaalada Muqdisho. Wararkan naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegaya in maamulkaasi ay ku dhawaaqeen in mas-uuliyadda doorashada maamulkaasi dhowaan ka dhici rab ay qaadan doonaan ciidamada AMISOM oo qayb lixaad ka noqon doona doorashadaasi, sida ay sheegeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ka hadlay. Ayaa sheegay in waxyaabihii ay ku heshiiyeen wafdigii Midowga Afrika ee shalay Kismaayo tegay ay ka mid ahaayeen arrimo la xidhiidha amniga doorashada maamulkaasi. Amniga doorashada waxaa ilaalin doona ciidanka booliska AMISOM iyo booliska Jubbaland, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu dhanka kale sheegay in la isku raacay in ciidamada AMISOM ay ka howlgalaan saldhigyada ka baxsan magaalada ee difaaca ay kaga jiraan ciidamada Soomaalida, dibna loo bilaabo howlgalladii ka dhanka ahaa xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dib loo bilaabayo kulamadii amniga ee joogtada ahaa ee u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamadaas AMISOM. Dhanka kale, guddoomiyaha doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi ayaa isaguna saxaafadda u sheegay in lasoo gudbiyey magacyada inta badan dadka loo soo xulay in ay noqdaan xildhibaanada Jubbaland ee soo dooran doona madaxweynaha maamulkaasi uu yeelan doono. Arrimahaasi ayaa ku soo hagaagaya xilli uu magaalada Kismaayo maalinkii saddexaad ku sugan yahay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo la sheegay in uu qiimeynayo howlaha doorashada halka ay marayaan. Musharaxiin badan oo ka mid ahaa kuwii ugu cadcadaa ololaha ayaa diiday in ay isdiiwaangeliyaan kadib markii ay guddiga doorashada ku eedeeyeen in uu ka gudbay waajibaadkii loo xilsaaray, iyaga oo dhinac u xaglinhaya sida ay ku eedeeyeen. Waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynenimo iyo weliba shuruudaha ay tahay in ay soo buuxiyaan ay tahay in uu soo dejiyo guddiga laga soo dhexulay baarlamaanka iman doona, sida inta badanba ka dhacda doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ah wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedkaasi Jubbaland ayaa wareysi uu saxaafadda siiyey ku sheegay in uu faraha kasii baxay xiriirkii u dhexeeyey maamul goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna yidhi, annaga ayaa mamnuucnay wada shaqayntii nagala dhexaysay dowladda federaalka. Aniga ayuu ahaa ninkii ku dhawaaqay go'aankaas markii uu ka soo baxay golaha wasiirada inta ay doorashadu ka dhacayso. Waan joojinay wada shaqayntooda, way isku dayeen in wasiiradooda arrimaha gudaha uu soo farageliyo arrinta iyo hawsha isimada, laakiin taasi dastuuri ma aha. Waana u sheegnay cod dheer iyo cod gaabanba in ay bannaanka ka marto dowladda federaalka Soomaaliya doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi wasiirkaasi. Doorashada ka dhici doonta maamulka Jubbaland ayaa waxay tahay mid aad isha loogu haya caalamka iyo weliba wadamada Soomaaliya taageera Midowga Afrika iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, iyada oo uu ka jiro loolan aad u xoogan, ayna qaar ka mid ah musharaxiinta
oo aada u cadcadaa ay hadda cadha ku maqan yihiin iyaga oo sheegay in xuduuddii doorashada loogu talagalay ay guddiga doorashooyinku ka gudbeen isla markaasina inta uu xaalku sidan yahay aysan isdiiwaangelin doonin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dadaalaysa sidii Axmed Madobe uu meesha uga bixi lahaa ayaa moodaa in laga saaray in ay door ku yeelato doorashada halkaasi ka dhacaysa, iyada oo ilaa iyo hadda Axmed Madobe oo dowladdu aysan raalli ka ahayn soo laabashadiisa uu ugu cadcad yahay musharaxiinta xilkaasi uu taagan. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin loolan adag ugu jira sidii ay u qaban lahaayeen xilka guddoomiyenimada gobolka Banaadir. Xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay buuxdhaafiyeen qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin doonayo in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ilaa 7 qof oo siyaasiyiin ah isla markaana hadda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaarkood laga qabtay CFO, waxayna la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kala hadleen arrinta tan. Saxaafadda ayaa loo sheegay qaar ka mid ah magacyada xubnaha doonaya in ay noqdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo qaarkood rajo wanaagsan ka qabaan xilkaasi in ay ku guuleysanayaan. Dadka ay saxaafaddu heshay ee doonaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxay kala yihiin Yuusuf Cabdigare, Yuusuf Jaale, agaasimihii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada oo shaqadiisa ku waayay shaqa joojin uu ku sameeyey Wasiir Omar, balse ninkan waxa ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yuusuf Jaale ayaa wajahaya oo keliya diidmada khayre oo ay weligoodba heshiis noqonin. Axmed Washington oo ah maareeyaha dekedda Muqdisho ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha xilkan raadinaya, isla markaana rajo wanaagsan ka qaba in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Washington waxa ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kale iskuma xuma madaxweynaha Soomaaliya oo isagana way isku fiican yihiin oo waxayba is yaqaaneen muddo ku dhow 40 sano, waana shaqsiga ugu rajada wanaagsan. Cali Gacal waa agaasimaha wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, waxa uu ka tirsan yahay shaqsiyaadka rajada ka qaba in loo magacaabo booska guddoomiyihii dhintay Allaha u naxariistee injineer yariisa. Cali Gacal waxaa in xilkan loo magacaabo dalbaday beesha uu ka dhintay injineer yariisa, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Qaanso waa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaa la sheegay in ninkan sidoo kale ay dalbadeen in xilkan loo magacaabo beesha uu ka soo jeedo guddoomiye yariisa. Cumar Dhegay oo ahaan jiray guddoomiyaha guddigii doorashada waxa uu ka mid yahay shaqsiyaadka aadka u dadaalaya isla markaana hami ka qaba xilkan beesha uu ka soo jeedo. Cumar Dhegay waxay ku cabanayaan in weerarkii xarunta gobolka ay ku waayeen dadkii ugu badnaa, ayna doonayaan in gobolka ay wax ka qabtaan. Salaad Cali Jelle oo ah la taliye sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Soomaaliya, Salaad waxa uu ka tirsan yahay shaqsiyaadka raadinaya xilkan. Cabdi Jiino waa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waana saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu ka tirsan yahay shaqsiyaadka xilkan raadinaya. Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jiino rajo weyn kama qabaan xilkan, sababtoo ah saami qaybsiga beelaha ayaa waxaa ku imanaya qalad, waxayna leeyihiin kursiga wasiirka amniga Soomaaliya oo aan suurtagal ahayn in xilkan loo magacaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale qaabilay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa in qaarkood ay kala hadleen qorshihiisa ku aadan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir noqon doona duqa magaalada Muqdisho.